odayaasha waxgaradka cuqaasha iyo guddida deegaanka guryasamo ee magaalada burca ayaa booqday reegbiyood loo dhisi doono deegaankaasi oo shirkadda soo saaraysa biyaha riiggaasi ay iminka ku howlan tahay qodista riiggaasi oo lacagta ku baxaysa uu bixiyey samafale dhiibaan samatalis odayaashan waxgaradkan iyo guddida deegaankaasi guryasamo ayaa u mahadnaqay samafalahaasi ugu deeqay deegaanka riigbiyoodka waxaana ay sheegay in ay ugu magacdari doonaan riigbiyoodkaasi samafale dhiibaan samatalis oo isagu bixiyey qarashka ku baxaya riigbiyoodkaasi mahadnaq iyo shukrinaq oo aan u soo jeedinayaa qurbajooga oo uul hormuud u yahay dhiibaan samatalis oo qurbajooga dadka muslimiinta ee cid kastaba leh soomaali oo dhan uu ka soo ururiyey oo uu ugu deeqay meesha la yidhaahdo guryasamo ee ay degan yihiin IDB-ga oo ay ku nool yihiin ilaa 3,000 oo qoys oo u dhigmay ilaa 12,000 iyo 500 oo qof waxaan leeyahay ilaahay marka ugu horeysa abaalkaaga ilaahay baa gudi karay horta marka hore waa ku mahadnaqinaa waana ku shukrinaqanaa haddaa tahay liibaan samatalis meel kasta oo aad joogtana ilaahay waxaanu kaaga baraynaa caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo camal wanaagsan marka ugu horeysa ninkii muran kaga jirow ama ciddii la yidhi warceelkii meeshii la geeyey ma aha malaa guryasamo ma aha in maadareyaal waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay waxtarka riiga meeshu waa guryasamo sidaa ku qanca waxaanu nahay dad qaxoontiya iskaa woo daran 18 kilomitir bay siaa guddoomiyuhuidiin sheegay burca noo jirtaa foostada biyaa 15 baa nalagu keena lacagta somalilana wax awooda oo aanu u leenayna ma jirto waanu u dhibaataysnayn waanu u baahnayn waanu u haraadanayn waxaan salaamayaa qurbajoogta ugu horeeyo liibaan samatalis ee noo keentay riigana soo qabanqaabisay lacagtoodii iyo haddii ilaahay ka dhigaayo lacagtii dadkaba annaga noogu soo deeqday waanu idinka guddoonay riigii waa kaas uu taaganyo waa arkaysaan noloshu waa biyo waxaa ka qayb qaatay riigaana looga taagay RDB-ga guryasamo guusha koowaad waxaa iskale liibaan samatalis waanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aanu nahay dadka reer guryasamood dadka baahidoo koowaad ee ugu mudnayd waxay ahayd biyaha riiggii waa la keenay wuu shaqaynayaa biibaana waad aragtaa aad iyo aad baan adigii qurbajoogtaad hormuudka u tahay kaaga mahad celinaynaa riiggana waxaan u bixinay liibaan samatalis sidaa ogow haddii ilaahay ka dhigo wixii kale kari kartaana dadkan way u baahan yihiin way idiin baahan yihiin waxaan u mahad celinaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in riiggani halkan inoodu yimaado maanta biyahan uu inoo qodo inoo soo saaro uu kow ka yahay liibaan samatalis waxaan leenahay waa waydiin mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa riiggiina waa kaasoo shaqadiiba wadaa ugu dambeynna odayaasha waxgaradka cuqaasha iyo sidoo kale guddida deegaankaasi guryasamo ayaa kormeer ku soo maray xanaanada dhexe ee deegaankaasi oo ay dhiseen hablo qurbajooga iyo sidoo kale saldhig loo dhisi doono deegaankaasi oo ku dhow gabagabo iyagoo noogu baaqay qurbajoogta deegaankaasi iyo cid kastaoo ka qayb qaadan karta dhammaystirka saldhiggaasi in ay ka soo qayb ciddii soo dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa u mahad celinaynaa waxa weeye hablaha qaraxjisee qurbajooga ee doortay inay halkaa dadka maanta baahida ay u qabaan ay u doortay si gaara iyo si guudba waa u mahad celinaynaa in dawadan taalla iyo sariirahan taallana markii aanu u bandhignay wasiirka caafimaadka wasaaradda caafimaadka wasiirkii ayaa soo dhigay dawadan iyo qalabkan wax kale oo qalabana uu noo soo wadaa insha allahu sida u dhaqsaa badanna waa la furayaa aragtaan saldhiggii waxa weeye waa 4 maqsin 2 maqsin waxa weeye waa labada qol ee lagu kala xidhaayo dumarka iyo ragga OB-na wuu leeyahay OB-gana waxa weeye dawa meesha xafiiska ee wax lagu kala qoraayo waxa noo dhiman waxoogaa yaroo talbiisa iyo qurxintii baa dhiman intaana insha allah wuu nagu guulaynayaa cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi wararka telefishinka ariel magaalada burco waar saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday shirkadii telesom oo isoo kordhisay adeeg la yidhaahda kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Tayo waa telesom.